dhaqdhaqaaqyo colaadeed iyo diyaargarow xooggan ayaa laga dareemayaa qaybo ka mid ah gobolka Sool. Jabhadda magaalada Laascaanood ayaana waxa ay isu diyaarinaysaa sidii ay isaga difaaci lahayd ciidamada militariga ah ee Soomaaliland, iyadoo ay si weyn uga cabsi qabaan in weeraro ay ku qaadaan ciidamada militariga ah ee sii fadhiya galbeedka gobolka Sool, halkii ay ku dambeeyey kulankii degdega ahaa ee garaadadu ay ku yeelan lahaayeen magaalada Laascaanood. Warbixinteennana ayaynu ku soo koobaynaa wararkii ugu dambeeyey. Diyaargarow iyo abaabul xooggan ayaa laga dareemayaa difaacyada ay ku leeyihiin gobolka Sool ciidamada jabhadda magaalada Laascaanood, kuwaasi oo ilo wareedyadu sheegayaan inay halkaasi dhufaysiyo ka qodanayaan, sida oo kalena ay ku soo daadburaynayaan ciidamo. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa ka dambeeya kulan degdeg ah oo ay garaadada magaalada Laascaanood qaar ka midii ku dhawaaqeen dhowaan inay isugu imanayaan, balse intii hadallada ka dambeysay ayaanay waxba ka suurto gelin kulankii degdega ahaa ee ay ku baaqeen. Garaadada bariga Sool, inkastoo ay jireen kulamo gooni-gooniya oo socday, kuwaasi oo ay jabhaddu kaga arrinsanaysay xuduudda ciidan ee ay Soomaaliland soo dhoobtay galbeedka gobolka Sool, fariisimada ay ku leeyihiin ciidamada Soomaaliland, xuduudda tan oo ay si weyn uga qayliyeen qabqablayaasha jabhadda magaalada Laascaanood iyo duubabka hogaamiya, ayaa waxa ay ku kaliftay arrin si degdeg ah inay sameeyaan, kaasi oo ay ku difaacanayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo haatan ay gacanta ku hayeen 8 bilood ee ugu dambeysay, waxaana ku gadaameen waqtigan xaadirka ah caqabadihii ugu ballaadhnaa oo ay kow ka tahay dhaqaale xumada uu deegaankani marti gelinayo, isaga oo aan lahayn wax soo saar iyo kaabeyaal dhaqaale oo la munaafacaadsan karo, sida oo kalena ay ku geli karaan dirid xooggan oo ay iskaga difaacaan ciidamada militariga ah ee Soomaaliland oo la saadaalinayo inaanay fara isla gafayn. Taakulooyinkii kala duwanaa ee uga iman jiray Puntland iyo dowladda Soomaaliya ee Muqdisho fadhigeedu yahay ayaana haatan gabaabsi galay, maadaama oo deegaamadaasi ay ku herdamayaan damacyo isdiidan, kuwaasi oo ay yeesheen hogaamiyeyaasha Laascaanood haatan ku sugan dana kala duwan, kuwaasi oo si weyn isaga hor imanaya. Waxaana kow ka ah taageerada xukuumadda Xasan Sheikh Maxamuud uu garwadeenka ka yahay, iyo sidoo oo kale hogaamiyaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Dani oo xurguf siyaasadeed oo ballaaratay ay ka dhexayso la kala safashada deegaankan ee dhinacyada siyaasadda ee waddanka Soomaaliya, ayaana waxa uu u geysanaya dhaawac weyn oo ku imanaya dhaqaalahooda iyo sida ay u heli karaan saanad military, maadaama oo ay ku tiirsanaayeen maamul goboleedka Puntland, sida oo kalena dhowaan ay halkaasi iskaga baxeen ciidamadii maamul goboleedka Puntland, kuwaasi oo si haybahaana ugu soo gurmaday xulufada bariga Sool. Hase yeeshee, danaha siyaasadeed ay lahaayeen ayaa ahaa gobolkaasi inuu maamulkaasi si rasmiya u hoos tago. Kulankii degdega ahaaye ay ku baaqeen qaar ka mid a garaadadu ayaan ilaa iyo haatan qabsoomin iyadoo la sugaayo. Qaar ka mid a duubabka siyaasiyiinta isu beddelay oo haatan aan ku sugnayn gudaha magaalada Laascaanood. Baaqa garaad Jaamac garaad Ismaaciil ee markii labaad ayaa la filayaa inaan dheg jalaqsan lagu maqlin, maadaama oo damacyada isdiidan iyo siyaasadda guurguureysa ay keentay inaanay isku sambanaanaan duubabka siyaasiyiinta haatan isu beddelay iyo sida oo kale hogaamiyeyaasha jabhaddu. Soomaaliland oo birta u tumanaysa sidii ay ula wareegi lahayd magaalada Laascaanood iyo sohdimaha ay la wadaagto waddanka Soomaaliya, ayaana samaynaysa wax ka beddel ballaaran oo dhinaca ciidanka ah iyo sida oo kale tallaabooyin lama filaan ah oo la filaayo saacadaha fudud ee nagu soo haya inay soo bixi doonaan. Huwenta ayaana iyaduna waxa ay samaynaysaa dhaqdhaqaaqyo degdeg ah oo iska caabin ah, kuwaasi oo ay ka fulinayso difaacyada ay ku leedahay qaybo ka mid ah galbeedka gobolka ay ku leedahay gobolka Sool, taasi oo ay ka ilaalinayso magaalada Laascaanood oo haatan u ah xarun. Diyaargarowga Soomaaliland oo socday 6 bilood ee ugu dambeysay iyo dhaqdhaqaaqyada haatan ka socda dhinaca huwenta ayaa waxa ay muujinayaan in faraha laysa saarayo waqti aan fogeyn, iyadoo Soomaalilandna ay dirirta tan si weyn isugu diyaarisay. Najiito kasta oo ka soo baxdana ay haysato awooddii iyo cududdii ay ku xalin lahayd. Madaxweyne Biixi ayaana hadafkiisu yahay sidii uu u gaari lahaa xuduudka ay Soomaaliland la leedahay waddanka Soomaaliya.